بسم الله، السلام عليكم. كلية بزنس ادمنستريشن كأمامك يا دقالها ومت كمده كليتها سيدا آد كأه لو برتو جامعتها قار أهان كوا ودن كينا سببتنا وإني تهي مت حرير لاله نور المالميت كدقالة بلشدة شركة دول بوحا يوبها انتهي ما مليال دقالة سيئي أسمي سهر مال دقالة فإذا نوقارتو مقال كان وحن أوجه لنا تخصصات كي يشقوين ككلية دن لا ذاي كلية دن واي مجاية بدن تحي لكن بزنس أدمينستريشن أيام كدين لنا أو حال جاية بجامعة إن مجا بزنس أدمينستريشن أي كتحي هل كجامعة كله أي كتحي مانجمنت ساينس أن إيكونوميكس كهر أنت عنك هلين تخصصات كي يشقوين ككلية دن بل شيء كذا جابن عن كهر مرنا محمد مركي وجامعة دمية وح وقاعد سوي إنه شركة سمايستو وحا او نتلوي دي استي صاحب كيس فارح سي او قيمين او سمي السوق او نحدد نوع غناسي اي او فرانكرو اي وليبا بارستا وحا اي جعل يهين معاميشا وحكا اي بسد سوقا اما غناسي او دوري دونا وحا او سيدو كالتلو او غباه دي صاحب كيس عبد الرحمن سي او حسابيو وحي قرش كو بحي لها بودقة اما اساسي دا شركة دا نعصب كدي مركي شركة دي فورين ايا وحا لو باهدي عيد شقالة عصبو قرطة شركة دا شقالنا اوكالا قيبس الشقالها سداس اياينا كو شقالي سيين قوليت كاس او كدل بضي فارح انو حيسين او سمايو ان اي شركة دا او باهن تهي مانجر امملا كدي مركي شقادي لغا حيسي ورقيسي دا ايا وحا دلبات سو قد بستي حسين او كو تخاصوصي مانجمنت اما ما ملك قد ايا ديرية او كو تخاصوصي ما ملك قناحسي دا سداس اياينا كو دورتين ديرية ما دام او خبرت اوليه مامك غناسي ده شركتنا تهي من غناسي ما دام شركتنا عصب اياهي ميد اونلاين كا كشقيسو وحنا كو ايبيسو وحا اي وباهدين عيد وسميسو وبسيتكي اي علبتودا كو غدي لهايين واغونا حيرو اكاونتا اي بنكيده كوليهين سيداس اينا اسماعيل كو شقاليسين كا او اسمي وبسيتكي سيداس اينا اسماعيل كو شقاليسين كا او اسمي وبسيتكي سيدو كلنا كو حيراي اكاونت اي بنكي كلهايين شركتي غناسيغيدي وا او بلارتي دلباتكي اونلاين كانا وا باتن وحانا لو باهد عيد ما مشخر بخارده اي شركته واخ كو ييبيسو اي وليبا كلا غدبينتا علابتا اي سيده لو غين لها معاميش سو دلبداي ميشن اين اوغا باهدين خبرده ياسر سي او دينا لوجيستيكا ده مسؤول اوغا نقدو وحا ايدن اي باهي كاتيمد دينا كايدينتا اي كا ورقبك معلوماتك ام حقته دلباتكي معاميش شركته واخ كغدانيه اي شركات كي كشقيني قد بنتا ألابتا وحانا باهدان دبولي مختار أو برتاي كون التخصصي وحلو يقارن مانجمنت انفورميشن سيستمز وحا أي محمد يساحي بديس لشقيني كفكرين إن أي شركات دو دبالاريان أو أي فران قيب كتلا بحيسو إيبك أونلاينك ما داما أين بدن كشقينيين وحا أين أباهدان قفو سمي في سيبلت أستادي وحلو يقارن سأي أوقادان باهد السوقات أي كجرت أرنتم halkan ayay Cabdi Nasir oo baahdeen in uu sameeyo daraaso waxaana ku taliyay in ay baahi weyn jirto loona baahan yahay maalgashi xoogan si faa'iido badan u soo baxdo sidaas ayayna ku shaqaaleysiyeen Mawlid kaas oo ku taliyay in shirkadda loo furo maalgashi si loo helo lacagti lagu maalgelin lahaa ballaarinta shirkadda ama furidda xafiiska cusub intaas waxa ku eg sheekadi anagu talagalnay inay fikrad guud ka siiso takhasusaadka iyo shaqooyinka kala duwan bal haddana aanu iimaanno inaan ka hadalno تخصصاتك كليدن مركات قشو كليدن وحا لغو ديجي هل كاما لابدا سنو اوغوه رئيسي سيقود ما دوينك بيسنس ادمنستريشن كيدي بايا دوران ميد كميدا تخصصاتك ايدا ما قيبه هيدا كواس او بدن سيدان كفهمي كرنو شيكا دي هوري لكن وحان كشرحينا كوا اوغو عانسن انت بدن لغو ديجا جامع دها كوا اوكلا Accounting, Management, Marketing, Finance and Economics لماتك فيديو غان ايان كشيك دونا تخصصك اوغو فرصدا شاقة بدن waguna fiican kulliyadan ee bal marka hore aan mid si kooban u dul istaagno accounting waxaa lagu bartaa xisaabiyanimo oo ah sida loo diiwaan geliyo loona falanqeeyo dakhliga soo galaya iyo kan ka baxaya shirkadaha ama hay'adaha gaarka ah iyo kuwa dawladda intaba qaybta labaad ama takhasuska labaad ee kulliyadan waa management sida magacaba ka muuqato takhasuska waxaa lagu bartaa maamulka maaraynta nidaaminta kor joogtaynta hantida shirkadda ama hay'adda si ay u gaarto yoolkeeda ama ahdaafta ay u dhisan tahay sidoo kale waxaa lagu bartaa maamulka ganacsiyada iyo maamulka guud ee sida loo maamulo hay'adaha finance waa takhasuska saddexaad ee kulliyadan waxaana lagu bartaa maaliyadda iyo sida loo maamulo raasamaalka shirkadaha iyo bangiyada iyo sida loo kobciyo loona raadiyo fursado maalgashi ama maalgelin marketing waa takhasuska afraad suuqgeynta ayaa lagu bartaa takhasuskan taasoo ka dhigan in baaritaan lagu sameeyo sida ugu fiican ee looga iibin karo macaamiisha wax soo saarka shirkad ama warshad
suuqgeynta waxa ay noqon kartaa mid online ah ama in guryaha lagu geeyo qofka gadanayo alaabta. Economics waa kan ugu dambeeyo takhasusaadka kuliyadan ay ka hadleen, wale oo intaan ka badan yihiin sidaan horey usoo sheegnay. Takhasuskan waxaa lagu bartaa dhaqaalaha iyo waxyaabaha dhaqaalaha kor u qaada ama hoos u dhigo, hadday ahaan lahaayeen kuwa bannaanka ka yimid ama kuwa gudaha hay-adda ama shirkadda ka yimid. Aan u imaano bal hadda ka hadlada si kooban shaqooyinka kuliyadan ay leedahay, takhasusaadkeeda, fursadaha shaqo ee ay leeyihiin si kooban. Kuliyadan ardada ka qalinjabisa waxa ay suuqa shaqada ka helayaan fursado aad u badan. Tusaale ahaan, ardada dhammaysa takhasuska accountinga ama xisaabiyinimo waxay ka shaqeeyaan hay-adaha, shirkaadka iyo xafiisyada dowladda, kasoo bilow dukaanka xaafadiina ilaa wasaaradda maaliyadda, adoo sii maraya NGO-yada faraha badan ee waddanka ka shaqeeya. Kulli waxa ay u baahan yihiin cid u diiwaangelisa qarashaadka baxaya iyo kuwa soo galaya, sidoo kalena waxay u baahan yihiin cid isbarbardhig ugu sameysa waxa baxaya iyo waxa soo galaya shirkadda, si loo ilaaliyo in uusan khasaare imaan. Marketing ama suuqgeynta sidoo kale cid walba waxay u baahan tahay cid wax soo saarkeeda bulshada u gaarsiiso. Waa adiga arko xayeysiinta idaacadaha iyo onlineka, cidda ka tala bixiso in xayeysiin la sameeyo iyo nooca ay noqon lahaydba, iyo weliba cidda la taargad garayn lahaa waa ardada takhasuska baratay. Management ama maamulka ardada baratay waa kuwa maamulo NGO-yada, shirkaadka, xafiisyada dowladda, xisaabiyaha marka uu xisaab xir sameeyo, cidda ay tahay inay go'aan gaarto waa maamulka maamulaha. Finance ama maaliyadda waa ay fursado badan tahay si la mid ah sida kuwii hore. Bartaha takhasuska waxa uu noqon karaa finance analyst, bank teller, lacag qabtaha bangiga ayaan ula jeed, loan officer, ka tala bixinta deynsiinta qof ama shirkad, iyo wixii lamid ah. Lama soo koobi karo shaqooyinka uu qabto ardayga ka qalinjibi kuliyaddan, laakiin waxaa muhiim ah ardayga markuu dhameeyo qaatana shahaadadiisa inuu ogolaado shaqo iyo mushaar hoose, kuna qanco si uu meel sare hadhow u gaaro. Aqbalidda shaqo waxay aad ku qaadanayso titlekeeduna hooseeyo, waxa ay ku baraysaa suuqa shaqada, xiriirana waa ay ku abuureysaa. Marka inaad iska fadhiisato ood sugto shaqo kuu qalanto, oodan ogeyn xilliga ay imaan doonto, waxaa ka wacan inaad meesha hoose ka bilowdo. Ugu dambeyntii, accountingka waa takhasuska ugu fursadaha shaqo badan kuliyadan. Haddaad barato takhasuskan ood ku shaqeyso, khibradna ka qaadato, waxaa kuu fudan inaad ka gaarto heer sare ilaa maamula shirkad yar iyo mid weyn intaba. Waa takhasuska ugu fiican kuliyadda businesska. Waxaa jirto shahaado ay qaataan ardada dhamaysa takhasuskan, laguna magacaabo CBA. Haddii aad ku baasto imtixaanka shahaadadan adduunka meeshaad tagtaba, shaqo ayaad ka heli ayadoo lagu fiirin meeshaad wax ku soo baratay iyo meeshaad ka timid intaba. Intaa ayuu ku egyahay videogan maanta ama muuqaalkan kuliyadda.